kalluumaysatada ku nool magaalada Kismaayo ee ku taala koonfurta Soomaaliya ayaa dhibaato ku qaba iyagoo aan haysan qalab iyo dhaqaale ku filan oo ay ku hormariyaan xirfadooda kalluumaysiga waxayna wali ku shaqeeyaan habkii hore iyo qalab duugoobay oo ay ku jiraan doonyo baaba'san agabyaridu waxa ay saameyn xun ku yeelatay wax soo saarkooda iyo suuqyada kalluunka ee deegaanadaas maxamed cabdi mukhtaar waa mid ka mid ah kalluumaysatada magaalada Kismaayo wuxuu sheegay in ay jirto dhibaato ay ku jirto doonyaha oo duqoobay qalabkana uu aad u yar yahay qalabkana dhanka qalabkana haddaan isku sheegno been waa haaran waa qalabki aad iyo aad waa qalab oo ugu badanna maahan waa qalab aa halkaysin laashashaan oo dhooban yahay qaar qalabka ma laha qaar qalab waa wada leeyahay oo shaqsigooda wada soo gaday haddana waxaan ka rajaynaynaa insha allah anagoo naaqudayaal halkana joogna iyo shaqaalaha Kismaayo iyo dhulka walba soomaaliyeed oo wada jooga inaa ku dadaalno shaqadii iyo shabaqaheena aan la dadaalo walaalayaal inaa shaqadana wadin axmed nuur maxamed wuxuu kalluunka ku iibiyaa magaalada Kismaayo waxaana uu ka hadlayaa wax soo saarka kalluunka oo aad ugu yar suuqyada magaalada Kismaayo waxaan nahay kalluumaysatada suuqa Kismaayo gaar ahaan Jubbaland subaxdii kalluunka aan ka kalluumaysanaa shaqadeena waxay tahay kalluun wallaahi xilliyadan markaysaan badda wuxuu kacsan tahay kalluunku waa iska yaryahay laakiin markay badda furan tahay kalluun badanaa la qaataa laakiin saa markay badda u yartahay ilaa iyo 20-30 wixii imaado markaas waa la qabsadaa kalluunku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha faa'iidada u leh nolosha aadamaha cabdulaahi maxamed cumar daacad shabeelle tv muqdisho